الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أحبابي في الله، الله تبارك وتعالى يمهد أصوله ما يبشك أنك جرنا إخواني شهر رمضان عبادة ديس أني أت عبادة إيد أموين أو اهتمام قارئ أن اللسية أنباهن قف كست أو إسلام مس قف كست أو مسلم ما يبالغ فداي إلغوني أني أسكفيري اهتمام أني أسسي أني أس إيد أنقدري إيد أس أندرويلا إيد أس أنكفا إذا إس يلن باهني وايو ما يبواها شهر مس هاين عبادة مس فرصة سنتكي بطم إلا ما بلوت هل مر لها كما راسواي قفك خير شيء انكو فائدة سنين ما يبواها خيرا لكو حرمي صدر رسولك ننشيغي عليه الصلاة والسلام حديثك مركي من بركة كوراي آمين آمين أسلور جير إهري من أدرك رمضان فلم يغفر له كما قال عليه الصلاة والسلام فقد حرم خيرا كثيرا. إذا ساس درتي ما يبلن باهن يا إخواني في الله أني لكو فائدة سدى فرصدا قال جاء أو لن أغاين سنتك هدرير رمضانك هدرير أني اللي دير الدون أني كلا لن أغاين أشرك أشرك لما ضواي ما يبانك ساب سنيا وحيالها اللي قفضو قفك مسلم كأي مسولا واجبك كأي لنك صوم فضو يا و كوكشيك يدون بإذن الله تعالى. أول قبل كل شيء لنك ما يبا لقفذي نيد أني أسلك هوي أني أسنيل أسباريسي همين كاستا أني أسني إيسا رسول كما يقول عليه الصلاة والسلام من لم يبيت نيتا فلا صيام له. قف كما يبواه ني أمباريسنا صن منصونا يلي رسولك عليه الصلاة والسلام مركن ما يبال لنباه نكو أني أذني لك هويت أني أذني يدباريس ويو عمل كاستو أدقو بداسا ما يبلون كمار ماني اني نيد لكويته رسول كما يري عليه الصلاة والسلام حديث عمر بن الخطاب انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى. عمل كاستو اد سو بياسا ما يبلكين كباهنيا اني اد نييسته نيد مركن ما يبك سورته غلاسه هدي اد همينك قيب كومد اد حكت او اد والانت مس انهاين اد سحورته أدوال أن أنت مس أد أن سحورة أنت أد بريء أد صونت ما يبواه نيدي ساسكين كهرجلي ساسكين كدم يسترنت ما يبواه صون كان ما يبواه بريء إن شاء الله ساسكين كسور قال والخو قالوا هابيراتو ما يرغوا ساس درتي ما يبلن به نمركن أني نيدي للكوي من لم يبيت النية فلا صيام له أو كما قال عليه الصلاة والسلام قف كست أو مسلم أما يلون كباهني أني أسني إذا سي أسلك هوي. بعض العلماء ما يبال لينا ما يبا كفالة نقفك بل لك كامل كي رمضان كي هل مر لإني أسني وذي كفالة نقلين لكن سدى حديث كقعد ما يبواها أني أسهمين كستني لك هوي تاس أو خلاف سونك أو السنة ما يبني سيدك ولمركي واكبري يني يسيدكور سيد رسولك عليه الصلاة والسلام أسوالي بعض الأيام أنت أسقر جي سيدة أسو عنت ويدي سيدة يماركي عنت متال الأهر يما يبقى أهجري خلاص واب صومنا مركز ساس درتي صونك واجبك خلاف سني كان سنة كان واجبك ما يبقى لنك باها نقفك أني أسني إذا بريسي أسهمينك ني يسيد يلنك باها ني ني داسي مركز ما يبقى ينكر جلاسي sada una sheegni in aad haminki aad hakato aad walaanta anti aad maqrabki baad niyeysata anti marka aad saxuuradaas aad niyeysata anti aad saxuurata saxuurtaas oo aad an saxuuradaas mas haminki marka aad hakato wal aamowka maqsuudka usay in aad bariyeysoonta aad olla koyaas niyatu taabudi lillahi subhanahu wa ta'ala taasakin gher gilaasa may banad tu siyaasi daliilan ah hadithki hada sheegni إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
qaybta labaad maybu ah oo cishirkan ka saabsan qofku may ballanbaahanya in isku fogaada oo isku dheerada waxyaalaha soonshay buriya oo dhan muftaraadka in isku dheeradya lambaahanyi min طuluuci الfajri ilaa quruub الshamsi fijirka markii usa dhalada ilaa iyo iriida markii iriida ilaa iyo ku dhiyaasa may ballanbaahanya in isku fogaada waxyaalaha soonka furow usu o maqsuudki iyoonay danti usa inku fogaadawn ete taqaruban lilaahi subxaanahu watacaala dhowaasho us ilaahay subxaanahu watacaala anka dhowaadow ani is unku fogaado lambaahanyi sida allah tabaaraka watacaala lii aayada ka jarta fii suurati albaqara xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi thuma atimu siyaama ila alleyli markan fijirka markii usa dhalada ilaa quruuba shamsi laku deerow mayba lambaahanya qofka ani isku dheerada waxyaalaha soonshay furow ani isku fogaada lambaahanyi waxyaalaha soonka furowna maybu aha anwaac waaye dhowr qeybooda aan qeyb samaayan kow mayba kumad ah aljimaacu iyo kumad ah masagalmada us aan galmoodow qofka xaasdiyey iyo kumad ah waxyaalaha aan ka weyn oo soonka furowana kumad ate dembejeena maybu aha eeda aan weynyi fii nahaari ramadaan an isu qofka xaasdiyey in galmooda haddii soonkaasay usa ay soon waajib ah qofkii markan arrintaasay ku dhiida oo maalinta ramadaanka ee haasdii in galmooda mayba ka laazimaasay oo laku faday ini isu xaqadaaya iyoonay kafaari laku fade iyoonay allah tabaaraka watacaala ani isu an toobad sheena ilaahay ini isu an laabada waayo arranti isu ka dhiyay maybu aha arrin eed an weyn waaye kama qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii lankii oo maybu aha xaasdii in seedi maalin ramadaan e mayba aan erhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam actiq raqabatan mayba erhay qoor hurooya erhay markaasa ma erhay ma awood rasuulkii ilaahayow markaasa ma erhay fasum shahrayni mutataabicayni ee haddii aad qooran hurooyi karna lama bilood oo iska xigda soon markaasa ma erhay laa astatiicu yaa rasuul allaahi rasuulka ma erhay fa acim 60 miskiinan mayba quudiyaasa erhay lixdun qof iyo quudiyaasa markan sida aayadda in sheegdi sa mayba laku faday qofka kow ani isu qoor huray haddii usan awoodnina may laku faday lama bilood oo iska higda ani usa sooma lamadaasay bilood haddii usa 19 sooma maalinta lixdanaad usa 4 may la erhay dibahan bilaawe 6 maalmood oo mayba la faday iska higda walna dhatiyo onka jarna maana in shal gohnayn ani isa soomo lambaahanyi haddii usa an soomo korneyna markaasi fa itcaamu 60 miskiinan mayba quudiyay la erhay 6 qof qaybta lamaad oo min almuftiraati kumad e oqala qofka afuriyo mayba kumada inzaalu lminiyi biikhtiyaarin qofku maybu ah shahwadiis habata minidiis banaanka habata ikhtiyaar shayna ha kabata ikhtiyaar shay maybu aha wal usa suubiyay oo usa an sabab eeyey ini hakabata xaasdii oo usa dhongadi haatoy mase xaasdii oo usa ka istimtaacay haatoy mase tataabadi usa xaasdii tataabadi haatoy mase ahayna istimnaac haatoy iyoonay walaay lamad e ba maybu aha hooba biyoojii hakabahan mase manadiisba hakabata qofkaasay soonshay furume rasuulka mayba li calayhi salaatu wasalaam xadiidu lqudsigi mayba kumad hayay yatruku طacaamahu washaraabahu washahwatahu min ajli mayba ku tabay qofka cuntadiisa ku tabe yacni cabitaankiina ku tabe shahwadiisna ana dartaya anku tabe eri markan qofka intii un hataha sheegninka kumad e haddii usa suubi shahwadiisa kabata maybu aha soonshay furume ama qofka haddii usa mubaashara usa sameeya istimtaac haasdii usa ta taabada mathalan usa dhongada usu jirshay ta taabada oo biinahanku bana maybu aha inzaalna meelasay inku dhiina soonshay ma furmow kama qaalat caaisha radia allaahu canha mayba taray kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilu wahuwa saa'imun wa yubaashiru wahuwa saa'imun walaakinahu amlakukum liirbihi rasuulka mayba taray calayhi salaatu wasalaam mayba haye dhongada jariya tari shumiyo jari xaasisdii shumiyo jari waana lamubaasharooda jaray ta taabada jari usa o soomanyi
laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyonay una isku mid mihiini, saas darteed dadka mayba lambaahanya ani ku dheeradan, waayo sadan rasuulka calayhi salaatu wasalaam naftiis us an xakameeyey jari mise awood us an kalahay in us naftiis an xakameeyey. Dadka antiyo badan 99 awood man leh, saas darteed mayba lambaahanya ani isku ku dheerada. Ama qofka shahwadiis haddii habata oo intii us riyooda shahwadiisaas ka bata, bas an hayn usa ka fakara galmi iyo jamaaca usa ka fakara oo saasa ka bata, qofkaasi mayl eray soon shay ma furumaw soon shay wadade. Qaybta saddexaad oo may buaha muftiraadka soonka kumid ee may buaha al-aklu washurbu, ani qofku wal aama mas ahayn usu wal waraaba afkan wal ku aama mas ahayn sanka meel haatoba afka mase sanka walaagasay la aamow walaay fadaayan haaden mase walaay fadaa waraaboy. Almuhim haddii usu qofka sanka wal ku qaadada mase afka usu wal ku qaadada soonshay bure. Allah tabaaraka wa tacaala may baleya wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajri thuma atimu siyaama ila alleyli, aamo waan waraaba ilaa usa siinku cadaada waleyl liilanka oo abyadka ee salaada fijirka hortiya kan habahaw oo fijirulkaadiba un eri jarneen min alkhayt alaswadi iyoonay fijiru saadiqa kii un eri jarneen ilaaha ku bahaayan mayba lee. Allah tabaaraka wa tacaala waana aamo waan waraaba, saas dartiya mayl lambaahanyi markan walaay salaada markii la aadama ku dambooyi ani qofka walna an aangna walna an waraabna yallan baahni, saas dartie qofka mayba ka fayle markan ani isu ku fogaada. Qaybta afaraad oo may buu aha muftiraadka ramadaanka kumade mayba kumad ah ani qofku wal aama mas wal waraab wal aamow kaasay i wal waraabow kaasay ninki oo una kasaanina an hayna mathalan ani qofka dhiig la kashaba oo kale ani qofka falabella ka hira oo kale i waxyaalo saas oo kale. Qofka markan haddii dhiig la kashaba mase dhiig fara badanba usuuba lukumiira may la erhay soon shay furume mayba kumid eta mubtilaatu soom ya kumid eta. Qaybti shanaad oo may buu aha wala soonka fura wa ikhwaani fillaahi mayba kumid e ikhraaju dami ani qofka jirshay dhiig ha ku baha dhiigaas oo kan toobanka oo kaleed mase hayna dhiig fara badan oo qofka laku saxabay. Rasuulka mayri calayhi salaatu wasalaam afdar alxaajimu waalmaxjuum, kii wala toobi iyoonay kii la toobiba ma erhay afureen. Ama haddii dhiigga habaha dhiig yarna ay dhiig oo caafimaadka kan lasku baara oo kale marka masan hayna kii uun eri jarni sanuunka oo kale mase nasiifka oo kale mase ili tolabiyey afka dhiig ha ku bahi waxyaalaha saas oo kale emay la erhay dhabmale soonka ma furaayan. Qaybta ka higda oo soonka furaasa may buu aha mandaga ya usuuna soonka fure mandaga may buu aha lama qaybood waaye ani qofku usu ismandiisi iyo manda usu laykas iikoo ka kooy ada ani ismandiisine manda xakamaagii usu eyi. Mandaga haddii ada ismandiisida oo ada isku sheenta may buu aha soonka fure, ama haddii mandagaasi usu laykoo kooy anti qof kale lablaboodo may buu aha mandagu is reebu waayo saas ka mandaha may la erhay soon shay ma furmow soon shay dhammaystirada. Qaybta toddobaad oo soonka furaasa may buu aha khuruuju dami alxaydi waalnifaas, caadada haddii qofka dumarka ee ankoyta masan hayna dhiigga dhalmada ee haanasayna yoona soonka furaayan haanasayna soonka furaayan sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo axaadiistaba ka cadda. Qaybta siyeedaad may buu aha oo soonka furaasa niyatulfitri, qofka ani usa niyeysada ani usa soonka isku fura, haddii usa niyeysada may la erhay soonka ku furume. Waxyaalaha muftaraadka ah oo un hataha sheegni dhan biikhtiyaarihi yaku ka furumaayan qofka haddii usa ogih oo caalimka ay oo jaahil unku hayna
oo usuuna dooraday, ama qofka haddii uu hilmaansanyay, mase laka qasabay, mase jaahil ku eeyey, markaasay soon shayma furmo. Waayo rasuulka may ba ihay calayhi salaatu wasalaam, man nasiya wahuwa saa'imun fa akala aw shariba falyutima sawmahu fa innamaa aطcamahu allah wasaqah. Qofkii usu oo hilmaansan oo waana sooman wal aama, masan hayn usu wal waraaba, ma ihay soon shay dhammaatirdo ay furnay. Waayo ilaahay subxaanahu watacaala yaquudiyey ya waana waraabi. Markan ikhwaani fillaahi, may baa lambaahanya ani laku fogaada waxyaalaha soonka buriyow, waxyaalaha soonka furow, waxyaalaha soonka ay jirshay koo nusqaamiyow, ani laku fogaado lambaahanyi. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba weydiisadaane ani towfiiqdan waafaji, walaa ana hallaay min nafsi wa shaytaana ku ahaati, walaa ana wanaajiyey mase ana saxiina towfiiq min allaahi subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.